madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusub leh ayaa maanta xilka ka qaaday wasiirka maaliyadda maamulkaasi asagoo u magacaabay wasiir cusub Cabdiraxmaan Wadane ayaa warkan inoogu soo diray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusub leh oo muddooyinka aynu soo dhaafnay isbeddel ku sameeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta xilka qaaday waxa uu ku sameeyay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadoona wareegtadan uu ku saxiixinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle xilkana loogu qaadayay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana xilkaasi loo magacaabay Zaki Cabdi Xaraare oo noqonaya wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa warbaahinta u akhriyay wareegtada ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle xilkana loogu qaadayay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta waxay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha 6-aad 2017-da wareegto madaxweyne ujeeddo magacaabidda wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib markii uu arkay qodobka 10-aad faqadiisa 5-aad ee dastuurka kubeegaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle isla markaana gabaaqsaday laga maarmaanimada in la tayeeyo wasaaradaha qaar. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Juun 2017-da waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Zaki Cabdi Xaraare. Wareegtadan waxay dhaqan gelaysaa marka madaxweynuhu ku saxiixo wuu la saxiixay. Muddooyinkii aynu soo dhaafnay ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusub leh ayaa waxa uu xilka qaadis uu ku sameynayay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadoona maanta ugu dambeyntii xilka uu ka qaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadoona muddooyinkii aynu soo dhaafnay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusub leh uu waday qorshe lagu tayeenayo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. عبد الرحمن حسين عمر ودني تي في عالمي كالسان جوهر.